midnimadima tu ku sii dhegeye. Halkani waa munaasabad ballaaran oo loo goleeyay taageerada safarka madaxweynaha Soomaaliya Muuse Bihi Cabdi uu ku tagay waddanka Guinea ee galbeedka qaarada Afrika iyo guulaha ay xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ka soo hoysay siyaasadda arrimaha dibadda. Waa safarkii ugu horeeyay madaxweynaha qaranka Soomaaliya uu ku tago galbeedka qaarada Geeska Afrika, waxna madaxweynaha iyo wafdiga uu hoggaaminayo lagu qaabilay soo dhawayn maqaamkeedu sareeyso, waxna shacabiga reer Soomaaliya ku macneeyay soo dhawayntan iyo safarka madaxweynaha safarkii ixtiraafka Soomaaliya lan. Waxana munaasabadan ballaadheen ee lagu taageerayo safarka madaxweynaha soo qaban qaabiyay maamulka dawladda hoose ee degmada Gabeel ee horkacay maayarka magaalada Maxamed Aamin Umar Cabdi, waxana madashani soo buux dhaafiyay kumanaanka mid shacabka magaalada Gabeel Uqaal Salaadin Waxgarad barasaabka gobolka ka xildhibanada aqalka golaha deegaanka iyo marti sharaf kale, waxana ay dhamaan shacabka gobolka Gabeel ee ku sugnaa munaasabadaasi ay hambalyo u direen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland habka iyo hanaanka geedi socodka ee ku wado qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo maqaamka uu maanta madaxweynaha qaranku gaarsiiyay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Kala shacabka iyo masuuliyiinta ku sugnaa munaasabadan ayaa fariimo kulul u diray aragga Soomaaliland ee hagaardamada ku haya horumarka qaranka, waxaana gurneerkaasi ka alimaayirka magaalada Gabeel Maxamed Aamin Umar Cabdi iyo xubnaha golaha deegaanka iyo barasaabka gobolka Gabeel. Annahay madaxweyne, hadaan nahay shacabkii reer Gabeel, annagoo isu duuban waanu kugu hambalyeynaa, waanu kugu barbar taagannaa talaabooyinka guusha taariikhiga ee ka qaadeen adiga iyo xukuumadaadu siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaanu hambalyo u diranaa wadamada aynu saaxiib ka nahay ee Carab leh, ee Afrikaan leh, ee Yurubiyaan leh, ee sida qiimaha leh runtii madaxweynaheenna u soo dhaweeya qadiyadeenna uga garaaba in noolala shaqeeya. Waxaanu leenahay iyagana hambalyo runtii si aynu ka wada warqabno siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliland wax badan boo dhaqdhaqaaqa ayay yeelatay. Taariikh ahaan wax badan baynu soo marnay. Imika waxaad ka warqabtaan muddooyinkii ugu dambeeyey safaradii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku baxay waxay keeneen in shacabkeenna iyo qaranimadeenna iyo cid kastoo ina jecel oo inoo garowdaana ay ku farxaan, nacabkeennuna uu ka naxo oo ay kow ka yihiin nimanka reer Soomaaliya. Dalalka aynu saaxiibka nahay ee ka garaabay qadiyadeenna ee sida meeqaam kale madaxweynaha u soo dhaweeyay runtii aad iyo aad baynu abaal lagu haynaa. Intaana way ka soo kordhayaan oo maalin walba dalba inoo soo kordhiya, waayo xuquuqdeenna iyo garteenna cid kasta oo macquul oo aragtaa way ka garaabaysaa. Intaynu samarnayna runtii dee waa la wada ogyahay. Aad iyo aad baa runtii dalalkaasi iyo dalalka soo socdaba aynu runtii abaal weyn ugu haynaa. Soomaaliya waa dalkii aynu midownay aynu jaarka ahayn. Midowga wuxuu ka yimiday Soomaaliland, inagoo markaa inaga qadiyad Soomaalinimo inagu jirta oo duruufo waqtigaa taagnaa ay keeneen, inagoo laba walaalo madax bannaan, inkastoo waxa la yidhaah alif kaax maada albaqruu ku dhibaaye, heshiisyadii iyo qaabkii arrintaa loo gelay maalintaa hadday ahaan lahaayeen wax cad oo dadka wada hadlaya iyo wixii lagu wada hadlay ay u xubaa yihiin wax cad oo qoraal ah, maanta sidaa runtii umaynaan dhibaatooneen. Hase yeeshee wanaag iyo Soomaalinimo iyo jacayl inagu jira baa keenay inaynu si fudud ula midowno tiina dhibaatadii ka dhacday waynu ka wada warqabnaa. Maynu u joojinaynaa? Looma joojinayo. Dadaalkeenna waynu wadananaa, qarankeennana innaga isu tashananaa, dadaalkaynu beesha caalamka kaga mid noqonnana waynu wadanaa, garteennana waxaynu ka sheeganaynaa meel caalamku joogo. Waxaanu ku hambalyeynaa madaxweynaha iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibaddaba shirkii la isugu yimid berigii dhoweyd Kenya iyo Nairobi, meel beesha caalamka in ka mid ah oo in badan oo ka mid ah oo iiga joogto oo midowga Yurub joogo ayaa labadeenii wadanba loogu baaqay oo ay ahayd inaynu garteenna ka naqsanno. Nimankaasi kamay soo qayb gelin. Dad badan oo reer Soomaaliland ayaa arrintaa way dhaleeceynayeen, laakiin in lay dhaleeceeyo maahee. Haddaynu gar naqsan weyna sidee laynoogu garaabaya? Cid kasta haddaynu u sheegi weyna waxaynu tabananno, ma laynoo garaabaya? Waa inay xukuumaddu meel walba fadhiisato, waa inaynu cid walba qancinno, waa inaynu xaqeena sheegano ilaa iyo inta laynoo garaabayo. Dadaalkinu waa halkiisa, qadarkinu waa halkiisa.
ilaahayna waynu sugannaa dadaalkeena gudaha iyo keenna dibaddana waynu wadanaa mar labaad iyo mar saddexaad ba waxay leedahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland adiga iyo xukuumadaada iyo wasiirkaaga firfircoon Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiiray oo runtii siyaasadii arrimaha dibadda wax badan ku soo kordhiyey waanu idin hambalyeynaa waa idin garab taaganahay haddaanu nahay shacabkii iyo madaxdiiba aad iyo aad ba u mahadsantihiin buuxina waxay ahayd taageerada aynu taageerayno madaxweynaheena jamhuuriyadda Soomaaliland oo maxay ahayd tallaabo aad u weyn qaaday oo gobollo aan maxay ahayd dalal aanaynu tagi jirin awal tagay oo laynaga aqoonsan yahay marka waxaan leeyahay madaxweyne waanu kugu taageersanahay tallaabada weyneed qaaday yeenna madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland guusha uu ka soo hoyay arrimaha dibadda mar kale waxaanu sii hambalyeynaynaa dalka soo dhaweeyay madaxweynihiisa Gini marka saddexaad waxaynu guuldarradooda iyagana aynu u tilmaamaynaa cadowga Soomaaliland waxyaabaha aynu ku dooranay madaxweynaha qaranka Soomaaliland siyaasadda guduha Soomaaliland muddo badanba aad bay u fiican tahay hagaardaamo badan inaga kama jirto waxaa la galay xisbiyo badan waxaanu galnay tartan doorasho waa madaxweynihii saddexaad waxaanaynu hambalyeynaynaa madaxweynaha dalka Gini mudane Alpha Conde sida uu inoo soo dhaweeyey iyo sida uu waftigeenii madaxweynuhu hoggaaminayay runtii uu qaabilay oo ah ictiraaf sida uu cadowgeenu uga qayliyey marka taasi shaki ma leh ictiraaf weeye haddii aan ii yar idiin sharxo dalka la yidhaah Gini horta Afrika waxaa farxad inoo ah inagoo ah gobolkii Gabiley oo isku dhan inaynu maanta soo agaasinay inaynu taageero mugla u muujino safarkii socdaalka ictiraaf faraadinta ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uga kacay ee waddamada qaaradda Afrikada Galbeed marka taa inagoo ka duuleyna waxaanu hambalyo u diraynaa madaxweynaha iyo wasaaraddiisa arrimaha dibadda oo runtii isku taxaluujisay inay ka midhaan dhaliso in Soomaaliland loo bandhigo waddamada caalamka oo ay ka mid tahay Afrikadan aynu jaarka nahay marka aad iyo aad baynu u bogaadinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inuu safarka ka soo hooyay guulo la taaban karo oo runtii cadowgeena Soomaaliyana ay aad uga naxeen taasi waxay keenaysaa inay iibin kari waayeen sumcaddoodii iyo magacoodii Soomaalinimo marka ay ka xun yihiin magaca Soomaaliland ee la iibinayo oo runtii nabadgelyada iyo horumarka iyo dhaqaalaha iyo isku tashiga Soomaaliland ay gunta ka soo bilowday in la geeyo waddamada geeska galbeedka Afrika oo ka mid yahay waddanka Gini runtii waanu soo dhaweynaynaa aadna waanu taageeraynaa madaxweynaha siyaasadiisa uu ku wajahan yahay inuu ictiraaf u raadiyo Soomaaliland meeqaamka lagu soo dhaweeyey iyo qiimaha iyo qadarinta la siiyeyna waynu garan karaynaa waana waxa ka qaylisiiyey fadhiidka farmaajo iyo godoonka uu ku jira kaaraha lagu dul ilaaliyo inuu maalin walba halkaa waraaq ceebeen iyo canaana uu jeediyo caalamka isagoon xukumin Muqdisho qaybo ka mid ah marka waxaanu leenahay runtii Soomaaliland midnimadii lixdankii iyadaa dhalisay oo runtii Soomaali u damqatay guushii ugu horreysana iyadaa dhalisay waxaa loogu abaalguday in dowladdii Soomaaliya oo cudud wixii ugu dhaqaalaha badnaa iyo ciidan ahaa ee lagu baabi'iyo dalka jamhuuriyadda Soomaaliland magaalooyinkiisii taas baa keentay in Soomaaliland ay 2019-kii halgan dheer dabaday ay ka tashato in ay midnimadii lixdankii ay halkaa kaga hadho waxa iyaguna halkaas ka hadlay haween Salaadiin Waxgarad iyo badi labeenta gobolka Gabiley maxaa looga xaraaqaya Gini kuwaana otay ee la raacaya ayaa nu tagayna waddan walo Afrikaana haddii la yiraahdo waxaanu isku dayaynaa inaanu tusino mabda iyaga xaq iyaga iyo teegunadeeda ayaan ugu tagaynaa Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland ha jirto Soomaaliland ha joogto tii jirtay ahay ha ka dhigo kana fukeenu xoog nafsa waa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saasaa laynagu aqoonsanayaa isha alle isagoo ka degay waxaan sheegayaa xamar dee malaa dadka kala dhayal bay la taa anagu meelaha lay badan la yidhaah runbaa toosan nidhaan ba la dhahaa waa bandow
لحلالح أي بندو نسار ناترت وتشري المريحان إنه هو تشوي تري مرقى واحد لا يهاي إن كان هنا سياد بره وين وخلا دمانة هنقول ريون وبريون إزاي بدحوينها وحي أمور طارني وواجبات هي أمور طارني بهو وضع إن شاء الله بدم الله كريمنا عقاص جوك أنتي سنت وحلك هايو أيوكو صار عدونا ويا بريجي هرا وضلنا الأفريقان كده شبوته وتجي إثيوبيا وتجي أو إثيوبيا دوا وضل عنش وأنا كيسير مدحويني سيدا لوسوا دويي هيلوكوبتر بالا وقعد كل كوكا سوا تجي ماشا أتنا هيلوكوبتر بالا وقعد مركي لو قالين هل كيف مدحتوية لكي مركي لكي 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 مدحوينة مصبيح عبدي قال يا أبن هسو دولنا فوقها من يلا الله وقت فوقرك تاقين لهي حق رعا وحمرنا يسو وشرفت يلي ووحي أدفو دورني ودني يلا العيسى كمد مركا وحلقنا هاي مدحوينة وان تاقيرينا إن بدن بين أخواننا شغف الله إن تاقيري فانت وان سلامتي وسلامتي وحلقنا مدحوينة وشاعد كاني أنا وانا فوقرك تاقين لهي هذا هو المتعلمين مكاو علان هاي عزيز وهرت بلا عزيز وديبسكو كفيرتو هرت ديبسكو هو لقني كفرماج الله إلهي دولة تنساك تدرن له معمولو تايد ونقوم بلينا محوينا سوي نحسن الدوسو ديبي محوينا وعلينا هكا كسيوا ونقوم برب تاجن هاي هاري ما هبودا هاي هاري ما هدبت واحد كم عمر سبع هذه يا أبن قوم بلينا نمتون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته انت كفرينوك يا سوتي إنجليزي ودين كل إستلام هذا ولا كيسن، وطبعاً بعدها إنه ناس هم اللي وين كانوا جانا، ولا اللي بعدنا إنه دافنا، وحنا نا إنه قبسنا، إحنا قدنا وده قدنا وده بتشوف، أتيا الله يحفظ، وحنا نتارع عنا يا، تدل كم دحوينها، أتيا إننا تاجرين، السوبر تاجرين، أحنا نقول ما إنه. ويا الله حشي تلفشنا كقرنكا قبلي.